bismillaahi raxmaani raxiim kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal halka aad naga daawanaysaan waa channelka xogta media waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono doorasho maanta lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho. haddaba doorashadaasi waxaa lagu doortay gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa booskaasi laga saaray. waxaa ku loolamay doorashadii maanta lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho farmaajo mucaaradka iyo lafta garan oo isku dhinaca iyo sidoo kaleba Saciidani iyo Rooble oo isku dhinaca falaqeynaya daawadayaal ku sameyn doona warbixintan ayaana idinku soo koobi doona natiijadii ka soo baxday doorashadaasi iyo shakhsiga ku guuleystay in uu hogaamiyo ama uu leeliyo guddiga doorashada heer federaal. hayeeshee intaanan guda gelin waxaan daawaday ka dalbanaya aan ka codsanayana muuqaalkan like saarto la wadaagta asxaabtaada adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal fiid ee Soomaaliya oo maanta qabtay doorasho ayaa waxaa lagu doortay doorashadaasi gudoomiyaha cusub ee gudoomiyaha guddiga ayaa waxaa loo doortay Muuse Geele Yuusuf Faroole kadib markii dhawaan xilka laga qaaday gudoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. khilaaf ayaa baryahan ka dhex taagnaa guddiga markii xilka laga qaaday Ciro iyadoo qaar ka mid ah xubnaha guddigaasna ay ka soo horjeesteen xilka qaadistaasi. laba xubnood oo ka mid ah guddiga ayaa isu sharaxay qabashada xilka gudoomiyaha waxaana la sheegay in uu jiray loolan adag oo ka imaanaya dhinacyada siyaasadda oo ay ugu xusul duubayaan sida ay u soo saari lahaayeen musharaxa ay taageerayaan. Faroole ayaa helay 14 cod halka Cabdicasiis Cabdiraxiin Aadan oo la tartamayayna uu helay 11 cod sida ay ku dhawaaqeen guddiga qabanqaabada doorashada. Muuse Geele Yuusuf Faroole ayaa xilal dhowr ah soo qabtay isagoo xilalka intooda badan ka soo qabtay maamul goboleedka Puntland. dhawaan wuxuu ahaa gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee guddiga hirgelinta doorashooyinka qaranka. sanadkii 2006 waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bari Puntland xilkaas oo uu sanado hayay. wuxuu sidoo kale soo noqday duqa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. sanadkii 2013 wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga maamul goboleedka Puntland. wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha Puntland. bishii July ee sanadkii hore ayay ahayd markii doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho xilka gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal loogu doortay Maxamed Xasan Ciro. ayaa markaasi ku soo baxay wareegga labaad ee doorashada halkaas oo uu ka helay 14 cod halka Liibaan Maxamed Xasan oo la tartamayay uu helay 10 cod. guddigan ayaa hogaamin doona doorashada la filayo in ay dhawaan ka dhacdo Soomaaliya. magacaabida gudoomiyaha cusub ee guddigan ayaa ku soo aadaysa iyadoo isqabqabsi iyo muran xoogan uu ka taagan yahay habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa la soo gabagabeeyay mardhow halka golaha shacabkana ay weli socoto inkastoo ay jiraan dhaliilo iyo cabashooyin hareeyay hanaanka uu kormeerka ka ahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. habraaca hadda jira ayaa u muuqda mid maamul kasta uu u fasirtay sidii uu doonayay isla markaana waafajiyay natiijadii uu doonayay in ay doorashada ka soo baxdo. waxaana tusaale weyn ah habka xulista ergada iyo xaqiijinta tartan daafuran oo qof kasta oo daneynaya uu musharax noqon karo taas oo aanan meelo badan ka dhaqan gelin. caqabadaha ay tahay in xalka loo helo ee dhinaca habraaca waxaa ka mid ah soo xulista ergooyinka iyo musharaxiinta kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. guddiga doorashada ayaa marar badan lagu cambaariyay in ay hareer mareen habraaca loo dejiyay doorashada. beesha caalamka ayaa indhaha ku haysa madaxda Soomaalida waxayna eegaysaa qaabka ay u maamulaan doorashada iminka ka soconaysa dalka. waxay dowladda dhexe iyo maamulada ku heshiiyeen toddobaadkii hore in ay doorashada ku soo gabagabeeyaan muddo 40 maalmood gudahooda. beesha caalamka ayaa si dhow la socota jadwalkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya
oo maanta ka bilaabanaysa 40 maalmood ay qabsadeen madaxda dalka gaar ahaan ra'iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaasha maamulada oo shirkii golaha wadatashiga qaran ee socday 3 ilaa 9 bishan Janaayo ka soo saaray habraacyo cusub oo lagu hageeyo doorashada. Mareykanka ayaa ku anjabay in uu tallaabo ka qaadi doono hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya haddii aysan doorashada ku qaban jadwalka cusub, iyadoo dhanka kalena looga digay Farmaajo in uu carqaladeeyo taas oo ka dhalan karta in xayiraado dhanka safarka iyo dhaqaalaha lagu soo rogo. waxaa la joogaa waqtigii dhammaan madaxda Soomaaliyeed ay diiradda saari lahaayeen in si degdeg ah loo dhaqan geliyo go'aanada lagu heshiiyay si hab doorasho oo lagu kalsoonaan karo loo soo gabagabeeyo 25 Febraayo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka. maamulada ayaa qaarkood hadda shaaciyay kuraas kamid ah golaha shacabka oo doorashadooda la qaban doono bishan, waxaana caqabada ugu weyn ay tahay in si goos u soo saaraan kuraasta oo aysan xiriir ahayn doorashada. wadatashiga beelaha iyo xalinta tabashooyinka ayaa qaata waqti badan. waxay maamulada ku qaadatay doorashada 24 xildhibaan 55 maalmood sanadkii tagay, iyadoo dad badan ay sheegayaan in aan suurtagal noqon doonin in kuraasta harsan oo 241 gaaraya 40 maalin lagu soo doorto. waxaa jira khilaafyo taagnaa muddo sanado ah oo ku saabsan doorashada lagu qabanayo Hiiraan iyo Gado. ilaa hadda waxaa la doortay 34 xildhibaan oo ka mid ah 275 kursi ee golaha shacabka, waxaana deegaan doorashooyinka qaar ay yihiin kuwa aan diyaarsanayn sida Garbaharey, Jubbaland iyo Beledweyne Hirshabelle oo beelaha degan ay ka soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaabe. muddada waxay ku egtahay 25 February. amniga ayaa sidoo kale ah mid aan isku daba ridnayn oo aad loo dayacay, iyadoo weerarada Al-Shabaab soo kordhayaan taas oo qalqal gelinaysa goobaha lagu qabanayo doorashada. guud ahaan daawadayaal waa inaga warbixintii aan diiradda ku saareynay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, isla markaana aad ka daawanayseen channelka Xogta Media ee aan ku leenahay YouTube-ka. muuqaalkan laakiin oo subscribe inoo sar channelka furaga mulaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. tan iyo warbixintan mid lacayna inta dib